waxaa ka si rasmi ah looga dhaafray xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Carwada bandhigga buugaagta waxaana buuga dastuurka Soomaaliland ka soo qayb galay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland waxaana faahfaahin ka bixiyay buugan dastuurka Soomaaliland wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Haaji Aadan Cilmi hadaladiisina waxa ka mid ahaa sida halkanba ka muuqata xafladan ballaaran wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay soo bandhigtay runtii waxa weeyaan dastuurkii ay jamhuuriyadani lahayd sida ogtiina dastuurku waxa weeye waa asadka ay ummadi leedahay ummadda Soomaaliland iyadaa samaysatay ee looma samaynin maantana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sida ogtiina wuxuu u sameeyay wasaarad dastuurka isagoo ku laray wasaaraddii hore u jiri jirtay ee loorin jiray xilka golayaasha taasoo runtii muhiimadda ay leedahay uu arkay dastuurku leeyahay waayo dastuurku wuxuu hoban yahay dhammaanba qawaaniinta iyo shuruucda qarankani uu maxaan dhahay ku kala socdo sidaa daraaddeed in wasaarad loo sameeyo ugu mudnaa waxaana Ilaahay waafajiyey madaxweyne Muuse Biixi oo 27-kaas sanadood kadib gartay in wasaarad gaar ah loo sameeyo taasina waxay waajibinaysaa in iyadoo lala kaashanayo golayaasheena xeer dejinta iyo dhammaanba qaranka inaynu hore u qaadno oo horumarino qawaaniinteena iyo shuruucdeena iyo dastuurkeena iyo ku dhaqankooda annaguna waxaanu heegan u nahay oo Ilaahay noo suurtageliyay muddadii koobnayd aanu joognay inaanu samayno istaraatiijiyadii la raaci lahaa ee ay wasaaraddu raaci lahayd ee ay ku dhaqmi lahayd ee ay ku hoggaamin lahayd dastuurka iyo shuruucda ka farcanta iyada oo kaashanaysa waxa weeyaan golayaasha xeer dejinta oo runtii aan ku ammaanayo sida mugga iyo miisaan kale ee ay isaga xil saareen waxa weeyaan 6 bilood gudahood xeerarka u yaala ee ay ku talagaleen inay kalfadhigan ansixiyaan iyo kuwii ay kalfadhigii hore ansixiyeen oo aad iyo aad iyo aad ay isaga xil saareen oo ah xeerarka uu qarankani u baahan yahay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xuseen Cabdeeye waa qaanuunka dalka oo markii ugu horeysay aanu doonaynaa inay muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo dadka kale ka soo qayb galay martida ee runta ay xog ay ka helaan dastuurka iyo waxa weeye nuqulkiisa annagoo insha Allah gobolada dalka ee degmooyinka gaarsiin doona marka hawshaanu saaka halkan aanu ku qabanay aad nagula kulantay waa inta aad mahadsantahay aad baad mahadsantahay agaasimiye maanta waxa soo bandhigayseen dirku nuqul ka mid ah dastuurka Soomaaliland ayad kaga qayb qaadanayseen carwada bandhigga aan nuqulkaas aan soo bandhignay oo ah dastuurkii dalka Soomaaliland qarankan Soomaaliland oo doonayna inay muwaadiniintiisu dhalinyarada oo intii ilaa markii aftada loo qaaday ilaa maanta runtii dad badan ay kaceen laga yaabana inaanay access badan u helin inay arkaan nuqulladiisa iyo waxa weeye nuxurkiisa toona hadii baanu doonaa inaan fududeyno oo dadku ay arkaan oo ay dhalinyaradu akhrido si hadhowtan insha Allah ay uga falceliyaan oo dastuurkoodi ay waxa weeye u yaqaanaan oo waxa weeye kuwa kale dunida kale uga yaqaanaan marka ma wuxuu ku qoran yahay afkiina Soomaaliga mise luqad Ingiriiska aad ugu soo tirsan ma waxa weeye afka Soomaaliga iyo ku qoran yahay rasmigiisa ta wax laga yaba waana la turjumaa runtii afafka kalena waa lagu turjumaa carabiga iyo ingiriisiga iyo markii loo baahdaba waa la turjumi karaa اسمي محمد ابو كور بدعس 24 تي في مقاله هرجيسه